xilibana ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si kulan uga hadlay xaaladda amni ee Muqdisho kadib weeraradii ka dhacay nawaaxiga madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed. Warkan waxaa qaadanaya wariyahayaga Saleeban Xaji Axmed Raage. xilibana ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii baarlamaanka kadib waxay ka hadleen xaaladda amni ee magaalada Muqdisho kadib weeraradii toddobaadkan ka dhacay meel aan ka fogeyn xarunta madaxtooyada ee filan Soomaaliya. xildhibaan Daahir Amiin Jeeso iyo xildhibaan Cabdisamad Macalin Maxamuud ayaa ka mid ahaa xildhibaano wariyeyaasha su'aalo ay ka weydiiyeen xaaladda amni ee Muqdisho kadib weerarkii ka dhacay hoteelka Villa Rosa oo garabka ku haya xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. xildhibaanadu waxay dhaliileen habaca amniga ka jira Muqdisho, waxaana ay tilmaameen in mas-uuliyiin darada falalka amni darro ee dhacay laga doonayo dowladdu in ay shacabku cadeyso arrimaha amniga. إلهي سبحانه وتعالى هاونا حريستو انتي نوغو لمت غرحي يو سوسايد كي كلاعي فيلا روسا رنتي تتكي كل انتي نسبر إيمان الله نقصي قساري با حد لها قناعسي دتك ولالك أي لهايين إلهي سبحانه وتعالى هاي ميشي كبحين غيرها وغبدلو وحاكلي أنا ربا وحاوي أنا قوكو الله قدقة أمنقة البرلمانك إن أرمها أمني عن سف يعني إن وحلا وغط وايو صورة قلب معها ما الملحتويدي أنت أصوجرت إن محو هاي لس لقلو والله وحلا جح مع ذواي أرنت أسي إذا هاي لها أمني وإن يدب ويجس في قصة مهيان دتكي محو هاي دي عادة لهاين شروع ذلك الله هركينا وأنا واحد دعي بس عن لقى سوق هذا وايو وقطر إن ما ذحتويد من الأجر تا لو بغلط لا بوحكير داروين كرك هذا أنت لفور ما ذحتويد لحد هذا الحين مرة حتى لو جد إن محو هاي أي نبديت كأي جلان رمتي وح لود القاضن كرماها وكدي من واحد دعي جري بس لقى سوق هذا صورة قلما وين هاي لا أمنيقة مثل حساب تنطبع لي مادين annaga maalmaha soo socda guddiga arrimaha gudaha iyo amniga fadhiyaan ka qaadan doonaa haduu Ilaahay yiraahdo. arrintaasna waxa weeye la xisaabtankeeda inuu bilaabanayo waa in taariikhda iyo buugga lagu qortaa. inay kooxda argagixisadu ay aad u tabardareeyeen oo ay markaan beegsanayaan meel kasta oo dad Soomaali isugu imaanayaan, sida run ahaantii ah wax aad iyo aad looga naxo weeye in meel saa ugu dhow xarunta madaxtooyada ay maxaa la yiraahdo ay u helaan access inay soo galaan. waxaan aaminsanahay in hay-adaha amniga wax ka baranayaan waxna ka bedeli doonaan habkii ay amniga isugu jiray. sida runtii ah waxa weeye baarlamaanka guddoon buu leeyahay, guddoonkaana wuxuu hayaa amniga baarlamaanka haya. haddii ay u arkaan inay maxaa la yiraahdaa xaalad amni la sugayo waa baajin karaan, golaha waa baajin karaan. waxaana aaminsanahay maalintii dhaweyd waxa loo baashay waxay ahayd maadaama hay-adaha amniga ay baaritaan ku jiraan, howlgallan ay ku jiraan, inaanay maxaa la yiraahdaa xildhibaanada aysan dhibaato kasoo gaarin. midda labaad waa run oo in la dhaliilo hay-adaha amniga lagu dhaliilo inay dhacaan waxyaabo noocaas oo kaleeta waa waajib weeye, waana imaanaysaa in golaha looga yeero hay-adaha amniga oo la weydiiyo waxyaabaha qaarkood si ay u dhacayaan. baarlamaanku kama aaminsanaan doona haddii Ilaahay yiraahdo. Saleeman Xaaji Axmed Raage, Soomaali Cable, Muqdisho.